Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeeni. Maanta waxaan inoo wada qiso. Qisadan waxay ka dhacday wadankaasi Morocco. Waxa weeye wiil la yiraahdo Maxamuud Cumar. Maxamuud Cumar wuxuu jiraa 30 jir. Waa nin reer leh laakiin wax caruura looma dhalin. Maxamuud Cumar waa uu shaqeeyaa. Wuxuu ka shaqeeyaa shaqo yar oo iska shaqo fududa. Waayo iskuulkiisi ma dhammayn oo waa iskaga baxay. Wuxuu leeyahay 2 walaalood oo la dhaho Khadiija iyo Kariima. Kariimo waxay jirtaa 20 sano halka Khadiijana jirto 23 sano. Haddaba Maxamuud ayaa weligii waxa uu fikiri jiray in aabihii ka jecel yahay walaalihii maadaama ay isagu iskuulkii ka hadhay laakiin walaalihii ay ahaayeen kuwo iskuulkoodii sii wata oo aabahoodna uu aad uga fikiri jiray oran jiray waa kuwii bedeli lahaa nafsigii wiilkan gabdhahayga ayaan ka helayaa waa gabdhihii nasin lahaa. Wiilkan waa shaqeeyaa wuxuu qaataa laakiin mushahar aad u yar maadaama aanu waxba soo baran xitaa ma awoodo inuu kirada reerkiisa kala bixiyo oo wuxuu la degan yahay hooyadii iyo aabihii kaliya waxa uu yar buu ka helaa oo xaaskiisa ku masruufo. Waxa dhacday sidii uu dareensanaa in aabihii iyo hooyadii bay ka jecel yihiin Kariima iyo Khadiija ayaa waxa dhacday in wiilkani mar walba aad u naco gabdhihii. Yacni xagaad aadeen ma bixi kartaan dharkana sidataan waa maxay dharka waa qaawan yahay is astura waa dilaya gacanta u qaadayaa marba mid buu dilayaa aabahooda u sheegayaan aabahood xodhay wiil gabdhahayga iga qaad faraha hayga taataaban. Saasi markay dhacday aad ayuu u cadhoodaa aad ayuu uga xumaadaa misna faraha kama qaadayo hadday midib baxdo dharkanaad sidatay maxaad u baxday waa ku bilaabayaa dilka. Berigii dambe waxay bilaabeen 2 gabdhood in ay ninkan dilaan yacni iskugu tagaan isna waxbuu dilayaa maalina isagaa la dilayaa odaygiina mar walba isagu maagayo ka qaad gabdhahan faraha. Waxa bilowday wiilkii markuu sida ahaa ayuu maalmihii dambe waxa uu bilaabay inuu cabo xashiishka daroogada noocay u tahay toona inuu bilaabo oo iska cabo. Waxa dhacday isaga oo balakoonka fadhiya ayaa wuxuu maqlayaa cod wuxuu leeyahay walaalahay baa niman u soo galeen qolkii buu gelayaa mise qolkii cid kuma jirto. Daaqad buu arkayaa furan waa soo boodaya wuxuu oranayaa nin baa idinka soo galay. Gabdhihi hurdo u gelaya albaabkii ku jabinaya cidi ma joogto. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxa dhacday in isaga oo balakoonka fadhiya uu niyeysto cod nin oo ka soo baxaya qolka walaalihii. Orod intuu isla jiiday wuxuu isleeyahay maantadba walaalaha ka shifaysaa oo maantad aabaha agtiisa ka noqonaysa dee wiil sharaf leh walaalahana bilaa sharaf ka noqonayaan gabdhahana halkaa lagu nacaya. Waa orday qolkii buu jajabiyay qolkii buu albaabkii goostay iyo qolkii albaabkii goostay odaygii baa yimi hooyadii baa timi xaaskiisii baa timi gabdhihiina qayl ay bilaabeen gabdho iska hurday lahaayeen. Waan ku wajiyo aabihii ka raadsaday iska daayay caydii ku dhacday waa la yaabay. Guriga baryadan baa laga caayay aad buu u cadhooday Maxamuud. Waxaa jira 2 wiil oo dariskooda oo la kala yiraahdo Hilaal iyo Siyaad. Hilaal iyo Siyaad Maxamuud weligii waa neceb yahay. Wuxuu haystaa in ay xiriir la leeyihiin 2 gabdhood ee walaalihiisa. Aad buu u neceb yahay. Waa la xintamaya laakiin iyagu war uma hayaan. Maalinkii dambe isagoo sida caadada u ahayd balakoonkii fadhiya oo xashiishkiisa iskugu guraya daroogadiisa u cabaya baa waxa dhacday in uu maqlo walaashii mid ka mid oo daaqada xidhay. Buu yiri mindi buu kala soo booday. Wiilkii baa yimi isagoo ordaya dhag albaabkii buu ku soo jabiyay qolkii buu baarbaaray mise cidi ma joogto qolkii waxa joogta Kariimo buu soo qabtay bilaa akhlaaqay bilaa tarbiyadey bilaa sharafay 18 mindiyood buu ka taagay ilaa ay nafta ka baxaysay. Waxa dhacday waxa ku jirtay Khadiijo waxay ku jirtay suuliga qayladii iyo hintii iyo buuqii bay soo baxday. Markii iyadiina arkay buu yiri kaalayna yaadna waa dilay iyadiina oo qoortu ka gooyay
waa orday wuxuu aaday booliskii wuxuu yidhi sharaftaydii baan maanta meel soo saaray walaalahayga bilaa sharafta ahaa baan soo dilay maxay ti markaa sidaa u ogaadaa waa la xidhay waxli walaalahaa bilaa sharaf ha ahaadaana waa iyo dadkanay ku qabatee dee aad walaalaha sharaftooda aad ku dishay ila 2 gabdhood oo dhan baad dishoo tiri sharaftaydi baan meel saaraya wuxuu yidhi waxa weeye Hilaal iyo Siyaad baa lasoo qabtay waa la xidhxidhay Hilaal iyo Siyaad baa la dabagalay waa la baaray iska daa barasho xitaa taleefana iskama hayaan gabdhahan maba yaqaanaan isku xaafad ha ahaadaan laakiin dee isma yaqaanaan khasab maaha dadku hadday isku xaafad yihiin isbartaane waxaa dhacday markaasaa dee isagii la ogaaday inuu been sheegayay dhakhtarkaa la geeyey dhakhtarku wuxuu sheegay inuu wiilkan xanuunsanayo oo yacni waali oo kale soo hayso xaaskiisiina markiiba u timi aabihiisa tiri iga fura wiilkan waalan anigu meel lama joogi karaye sidaa ayaa wiilkaana lagu xukumay waan rajaynayaa inaad ka hesheen qisada fadlan channelka subscribe saar gambaleelka furo kuna soo bir waad mahadsantihiin